بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أرضي كسود هذا مادة علومك يفصلك سديدات وحدة ما أنت إنه قادر إنه هدو إلى هاي نوفل ضيو ووحدة شناد قارهان عشر كيسي كواد أيه وحينو diirada saareyna ash-shughl shughl waa maxay iyo xisaabaadka ku tacalluqa shaqada mar hadii shaqo la qabto waa in la soo saaraa shaqadaasi intee bay ahayd qofku mar haduu shaqo qabanayo wuxuu adeegsanayaa awood iyo masaafo tusaale ahaan miis hadaa qaadid la waxaa adeegsatay awood ayaa adeegsatay masaafana waa soo qaaday waxaanu ku bilaabaynaa ahdaafta ayaanu ku bilaabaynaa kow ardayga markuu cashirku dhammaado waa inuu sheegi karaa mafhuum iyo tacriif waa isku mid shaqada maxaa laga wadaa lambar labo ardayga waa inuu ka shaqayn karaa shaqooyinka xisaabta oo ku shaqo leh shaqada isagoo adeegsanaya shaqo waxaa lagu helaa quwo lagu dhuftay masaafa shiin waxaa loo soo gaabshay shuqul qaafna waxaa loo soo gaabshay quwa miimna waxaa loo soo gaabshay masaafa lambar saddex ardayga waa inuu sharaxaa ama ogaadaa shaqadu waxay ka timaadaa mar walba muxuu ahaa awoodi ay dhaqaajiso walax oo masaafo u dhaqaajiso shaqa goorma timaadaa haddii awoodi walax dhaqaajiso oo masaafo u dhaqaajiso ayaa waxaa soo baxaya shaqadii ayaa soo baxaysa shaqo waxaa lagu tacriifiyey annatiija almutarattiba calaa taxriiki alquwati lijismin maa khilaala masaafatin muxadadatin shaqadu waa natiijo ka dhalata marka ay dhaqaajiso awoodi marka ay dhaqaajiso walax ma walax uun maadaasi waxay u taagan tahay walax uun inay dhaqaajiso khilaala masaafatin muxadada masaafo inay geyso waxdatu ash-shughl halkaa waxay inoo ka muuqdaa halbeega uu leeyahay shaqadu ay leedahay si fiican ardaya ugu fiirso su'aalaha xisaabta markii laga shaqaynayo tirada markaa soo saartid halbeega haddaa ku darin su'aasha waxbaa ka dhiman laakiin su'aashaadu waxay dhammaystirmaysaa markaa soo saartid xisaabtii dhinacna kaga dartid oo tiraadid mar haddii shaqo layga rabo waxa weeye juul ayaan ku darayaa ma haddii quwo layga rabo niyuutan ayaan ku darayaa masaafo haddii layga rabo mitir ayaan ku darayaa saddexdaa ardayow ha ilaawin halbeega uu shaqo leeyahay wuxuu ka dhashaa niyuutan oo lagu dhuftay mitir niyuutan yaa iskale quwo ayaa leh mitirna yaa iskale masaafo ayaa leh labadaasoo laysku dhuftay juul ayaa ka dhalanaya waxaynoo ku xigi doonaa xisaabu ash-shughl shaqadii la qabtay inteebe la eg tahay in la soo saaro ayaa inoo ku xigaysaa shaqada markaa ardaya u raadinaysid qaanuunka ayaa adeegsanaysaa oo waxaa odhanaysaa ash-shughl yusaawi alquwa fii almasaafa shaqo waxaa lagu helaa awood lagu dhuftay fogaan ayaa lagu helaa shughul waxaa loo soo gaabshay shiin si ardayga markaa uga shaqaynaysid ee qoraalkaa dheer uu kuu dhibin xuruufta ayaa u soo gaabsanaysaa shughul waxaa loo soo gaabshay shiin quwana waxaa loo soo gaabshay qaaf masaafana waxaa loo soo gaabshay miim ayaa loo soo gaabshay tusaalayaal lagugu tusayo xisaabtii shughulka tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi sanduuq ثقله 8 نيوتن نريد رفعه مسافة 5 أمتار عن سطح الأرض فما مقدار الشغل الذي يجب إنجازه صندوق culayskiisu yahay 8 نيوتن ayaa waxaa la rabaa masaafo 5 mitir ah in dhulka kor looga qaado awood ayaa la adeegsanayaa 8 newton ah sanduuqana 5 mitir ayaa kor loo qaadayaa haddaba waxaa lagu yidhi soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysa ama shaqada la rabo in la qabto soo saar waxa ugu horeeya inuu ku bilaabayno waxa weeye
qaanuunkii inaynu qoranno. Ardayga hadduu qaanuunka xifdisanayn, waxa ku adkaanaysaa su'aashi inuu ka shaqeeyo. Marka waa inuu yidhaahdaa shiin, waxaan ku helayaa qaaf oo quwo ah lagu dhuftay mitir oo masaafo ah. Shiin waxay la mid tahay quwo maxaa la siiyey? 8 ayaa la siiyey. Lagu dhuftay masaafo maxaa la siiyey? 5 ayaa la siiyey. Shiin oo aan soo gaabshay shuqul wuxuu la mid yahay 2 aan isku dhuftay 4. Halkaa haddaad kaga tagtid, su'aasha waxbaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman? Halbeegii shaqada ayaa ka dhiman. Waa inaad ku soo gabagabaysaa 4 juul shaqo ayaa soo baxaysa. Waa tusaalihii 1. Waxaynu ku xigi doonaa tusaalaha 2. Mar walba su'aasha qoraal ahaan lagugu keeni maayo, marbaa sawir ahaan su'aasha lagugu keenayaa. Su'aasha waxay ku tiri, soo saar shaqada la qabanayo sawirka dhinacaagaya, sawirka dhinaca yaalla adigoo si fiican u eegaya. Soo saar shaqada la qabanayo. Kubad ayaa kor loo qaaday, dhulka ayaa laga qaaday, kor ayaa loo qaaday, masaafo 3 mitir ah ayaa kor loo qaaday. Halkana waxa yaalla awooddii loo adeegsaday si kubadda kor loogu qaado, ama bolooniga qof walba saa u taqaaneed, awood 4 newton ah ayaa loo adeegsaday. Haddaba soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysaa. Qaanuunkii ayaynu mar walba qoraynaa. Shiin waxaa lagu helayaa qaaf lagu dhuftay miim. Shiin waxaan u qaaday shiin 4 lagu dhuftay 3 ayaa waxay noqonaysaa 2 iyo 10 juul ayay noqonaysaa. 2 iyo 10 juul ayay noqonaysaa. Shiin waa kaan raadinayay, waan qorayaa. Qaaf maxaa lii siiyey? 4 ayaa lii siiyey. Masaafadana maxaa lii siiyey? Masaafada waxaa lii siiyey 3 ayaa lii siiyey. Shiin waxay la mid tahay 2 la isku dhuftay 2 iyo 10. Halka haddaan kaga tago darashadii su'aasha waxbaa ka maqan. Waa inaa iraahdaa mar haddaan shaqo ku jiro waa inaa juul ku gabagabeeyaa. Markaa shaqadii la qabanayay waa 2 iyo 10 juul weeye. Tusaalaha saddexaad ayaynu eegaynaa. Shaqo ayaa la qabtay 350 juul ah, si sanduuq loogu qaado masaafo 7 mitir ah loogu qaado. Haddaba waxaa soo saartaa awoodda la adeegsaday. Soo saar tusaalahani waa ka duwan yahay tusaalihii hore. Kii hore shaqo ayaa la rabay, kan hadda waxaa la rabaa quwa ayaa la rabaa. Quwa iyo masaafa iyo shuqul, mar hadday 3 qaanuun noqdeen, waxaa adeegsanaynaa musallaska ayaynu adeegsanaynaa. Oo musallaska 2 xariiqo, midna casaan tahay oo saa u jiifto, midna buluug tahay oo joogtax tahay. Casaankuna waa jiiftax, buluuguna waa joogtax. Casaanku ciddu kala xiro waa isu qaybin, buluugana ciddu kala xiro waa isku dhufasho. Tusaale ahaan casaanka wuxuu kala xirayaa shiin iyo qaaf iyo shiin iyo miim, isu qaybin ayaa halkaa ka dhalanaya. Shiin loo qaybshay qaaf iyo shiin loo qaybshay miim. Kan joogtaxa ana wuxuu kala xiray qaaf iyo miim ayuu kala xiray. Kadib isku dhufasho ayaa soo baxaysa, qaaf lagu dhuftay miim. Waxaa lii diray waxa weeye quwo ayaa lii diray, soo maaha quwo taaban waa ka saarayaa meesha. Maxaa ii soo haraya? Shiin iyo miim baa ii soo haraya. Kadib waxaan eegayaa leenka kala xiray, ma kii jiifay baa mise kii joogtaxa ahaa? Waxaa ii soo baxaya kii ufuqiga ahaa iyo jiifay baa ii soo baxaya. Halkaa waxaan ka ogaanayaa inay isu qaybin tahay. Waxaan odhanayaa qaaf oo quwo ah waxaan ku helayaa shiin loo qaybshay miim. Qaaf ayaan qorayaa shiin. Su'aasha intee bay isiisay? 350 ayaa isiisay. Masaafona waxaa la siiyey, masaafona waxaa la siiyey 7 ayaa la siiyey. Qaaf wuxuu la mid yahay 50. Waxaan ku gabagabaynayaa juulkii ayaan ku darayaa, iyada oo shaqaysana
وان ايغينا قاف وحلمد يحي شين لو قيب شي ميم قاف ايان سودة جينيا شين وان توريا وحان كوبا دليا تردس عاشا اسيساي او صدح بقول ايو كنتونها ميمنا وان توريا ايو todobadii su'aashu isiisay ayaan ku bedelayaa qaaf waan soo dejinayaa mar walba waa ila soconaya ila aan gaarayo qaaf wuxuu la mid yahay waa ila soconaya 300 iyo konton ayaa waxaan u qaybinayaa 7 300 iyo konton ayaa waxaan u qaybinayaa 7 shan baa halka u saaraya shan lagu dhuftey 7 waa 5 iyo 30 eberkaasi marka uu soo dego uu wax tiraa waayo dusha ayaa la saaraya wuxuu noqonayaa konton juul ayuu noqonayaa waxa igu xigi doona tusaalaha afaraad shaqo ayaa la qabtay 320 ah awooduna waa 80 halka maxaa iga maqan masaafo tusaalihii koowaad iyo labaad xasuusnow shaqo ayaa la raadinayay kii saddexaadna quwo ayaa la raadinayay kan afaraadna masaafo ayaa la raadinayaa qaanuunkii musallaskii halkaa igu sawirnaa ayaan adeegsanayaa mar haddaan masaafo rabo miimka waa iska leexinayaa maxaa ii soo harayaa shiin loo qaybshay qaaf waayo maxaan isu qaybin maxaan u yidhi calaamadii casayd ayaa kala xirtay eenu sabuuradda eegno ميم وحلمد يحي شين لو قيب شي قاف ميم وحلمد يحي شين سؤاش اللي سيبان ايقيا شغضو وصدح بقول ايوه لباتن صدح بقول ايوه لباتن اوودنا واسديتن ابركا اي ابركا سان اسو تشريا ميم وحلمد يحي لبي صدن لو قيب شي سيديت maxaa hadaan 8 ku dhufto 230 isiinaya sax weeye waa 4 4ta waxaan ku darayaa juul ay waxaan ku darayaa afwan waxaan ku darayaa meter ayaan ku darayaa tii ka horeysana waxa lagu darayaa newton ayaa lagu darayaa shaqo markii la raadinayo juul ayaa lagu darayaa quwo markii la raadinayana newton ayaa lagu darayaa masaafo markii la raadinayana mitir ayaa lagu darayaa mim waxay la mid tahay shaqo loo qaybshay quwa mim waxay la mid tahay shaqadii waxaan ku bedelay 320 quwadina waxaan ku bedelay 80 eber iyo eberki baa isu baxay 230 loo qaybshay 8 waxay noqotay 4 ayay noqotay shaqadii liiga rabay masaafadu waa 4 mitir su'aalihii ayaan soo gaaray shaqo tacriifkeeda ama mafhuumkeeda sheeg labo waxaa sheegtaa halbeega uu shaqo leeyahay saddex sanduuq labada su'aal ugu dambeeya waxa weeye waa xisaab sanduuq culayskiisu yahay 10 newton ayaa waxaa la rabaa masaafo 6 mitir in kor loogu qaado soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysa su'aasha labaadna shaqo ayaa la qabtay shaqadaas waa intee waa 320 juul awoodda la isticmaalayna waa 80 newton soo saar masaafada halka ayaynu ku gabagabeynaynaa waxdadii shanaad cashirkeeda koowaad shaqada خير أيها الذين آمنوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.